waxa khadka si toos ah ugu jira safiirka Soomaaliland fadhiya dalka Ethiopia safiir Yuusuf Maxamuud waxa uu tacsi tiraayeen la u diraya suldaankii guud ee beelaha Soomaaliland suldaan Maxamed suldaan Cabdul Qadir oo habeenkii xalay hayd ku geeriyooday magaalada Hargeysa maantana lagu aasay isla magaalada Hargeysa hayay soo dhawow safiir adiya dad waxaanta Cabdiraxmaan Jumbo iyo Aerial TV adiya dad baan idin maadinayaa sida wanaagsan ee hawlaha wadan ninta dabadeed Sultan Maxamed Sultan Cabdul Qadir Sultan Cabdullaahi Ilaahay waxay ino weydiinaynaan naxariisti jameyn oo Ilaahay ka waraabiyo Sultanka guud ee beelaha Soomaaliland Sultanka Allah uu naxariisto Sultanku waxyaalo badan buu kaga duwanaa dadka Sultanku wuxuu ahaa nin geesiya wuxuu ahaa nin deeqsiya wuxuu ahaa nin rusheega oo weligii been sheegin marka sifooyinkaas oo dhan la eego nin wuxuu ahaa in runtii aad iyo aad uga duwan dadka imaga jooga ama dadkaba runtii ina suldaan la mahadiyey buu ahaa geeridiisaasna dee waa lagu wada xukuman yahay qof walba maalintiisuu baxayaa marka allah uu naxariisto waxaan iyadana sidoo kale u hambalyeynayaa suldaan daa'uud suldaan maxamed suldaan cabdulqaadir suldaan cabdullaahi الله على سعره سلطان كعصب إن أنا كنت عصبين يا أبيه سلطان محمد سلطان عبد القادر الله هم حريستو سلطان داود إلى هلك هلك علوس على سعره الله هو أسطرو إلى هنا هو فضيو وين دعاني نوان دليرا وأنا نن عن هو يو كرتيد ديو يو يو يارك نمد دللي يا أنت أبي سوس جوي إن مركا سجن إلى هلك هو فضيو سلطان محمد نال الله أن حريستو سمري إيمان الله كسي دمان دوت كمسلمين تا يا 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 قارعان جوريد الصومالي لان إن إن ورقة تعسيد إن تعسيد أس أدي أدبارد معتصد هاي إن سفير شخص نوعي يا أياد كوسفين لهاي أنت يا كتقاني إن سلطان كجيريودي سلطان محمد سلطان عبد القادر سلطان كشخص وحوها أدي أدو ونكسن شخص أفكار بوها شخص أدي يرون أدي يقرون تشاغوها وحيالان كو حسستو حكم بها حدا دي مكا أدقف ترادو قف كاهب البا وحيقو السميي إن انتو كان نجيستو iska mu qaadan jirno hadalkee maalinta dambuu adiga iyo hebelkii aad wax aad lahayd waxa uu sameeyay isla keen arko ayuu rinki war wixii aad ugu lahayd maalintii dhaweyd waa kan hebelay marka labada qosla isla duwan jiray markaasuu ayuu gaari jiray go'aankiisa marka runtii wuxuu lahaa sifooyin badan markay maqa lacag loo dhiibo ama lacag la siiyo kala gurigiisa lagu gaari jirin dadka masaakiinta dumarka dadka baahan ayuu aad u gacan furan oo faxal runtiina nin geesi oo hadalkiisa la laabana wuu ahaa oo runtii aad iyo aad geesi ugu ahaa arrimahaas alad sameeya marka aad iyo aad baan ilaahay uga baryaya inuu naxariisto naxariistii janna ka waraabiyo suldaanka cusubna ilaahay xilka uu ku asturo xilka uu fududeeyo ilaahay aw naxariisto aad baad safiir u mahadsantahay.